dhaqamo la yaab badan ee aan horey loo arag. Dalka Indonesia waxaa laga yaqaanaa caado la yaab leh, taasoo ah in faraha la iska jaro. Runtii waa dhaqan aad u xanuun badan. Naagaha ayaa lagu qasbaa in ay jaraan qaar ka mid ah farahooda marka uu dhinto qof ka mid ah qoyska, taas oo looga gol leeyahay in lala dareemo meydka caadifadiisa. La yaab soo ma ahan, like si muuqaalka si aan u soo badino mahadsanid. In la jajabiyo wixii maacuun guriga yaala waa caado ay isticmaalaan dadka reer Germany. Qaar ka mid ah labada reer ee isguursanaysa iyo asxaabtooda ayaa imaanaya iyaga oo jajabinaya wax kasta oo yaala guriga. Caruuska iyo caruusadda ayaa ku qasban in ay aruuriyaan alaabtaasi, taasi oo looga gol leeyahay in ay xasuus u noqoto bilowga guurkooda. Cabidda mooska iyo lafaha qofka dhintay oo laysku shiiday waa caado ay leeyihiin dadka ku nool duurka Amazon inta u dhaxaysa Venezuela iyo Brazil. Markii uu qofku geeriyoodo ayaa jirkiisa la siiyaa xasharaadka. Markii ay ka soo wareegato 5 iyo 4 maalmood ayaa la soo qaadaa lafaha meydka oo lagu shiidayaa moos, dadka hortooda ayaana lagu cabayaa, taasi oo ay aaminsan yihiin in qofkaasi dhintay uu geli doono jannada. In caruuska iyo caruusadda laga mamnuuco in ay galaan suuliga waa caado ay leeyihiin dadka Maleeshiyaanka ah, khaasatan gobolka Yarinyo ee waqooyiga Maleeshiya. Caruuska iyo caruusadda waxaa ka mamnuuc ah in ay galaan suuliga muddo 3 maalmood ka hor arooskooda, waxaana loo dirayaa dad ilaaliya, kuwaasi oo kabar qaba in aysan gelin suuliga ilaa laga gaaro muddada arooskooda, taasi oo ay aaminsan yihiin in caruuska iyo caruusadda uu cimrigoodu ku dheeraanayo. Inta badan waxaynu maqalnaa cibaadooyinka cajiibka ah ee ay sameeyaan bini'aadamka. Tusaale ahaan, dalka Hindiya waxaa laga caabudaa lo'da, sidoo kale dalka Jabaan ayaa iyagana caabuda yeeyada iyagoo aaminsan in ay yihiin ilaahyo. Xaflad weyn oo loo qabto daanyeerada sanad kasta waxaa dalka Thailand laga qabtaa xaflad aad u weyn oo si heer sare ah loo agaasimay. Taasi oo loo qabto daanyeerada waxaana la keenaa wax ku dhow 3 tan oo fawaakih iyo qudaar ah oo ay jecel yihiin daanyeerada, iyagoo aaminsan in ay farxad u sameynayaan daanyeerada la noolaanshaha meydadka. Indonesia waxaa ka jiro caadooyin iyo dhaqamo aan qofna malaysan karin. Gobolka Arju waxa ay leeyihiin caado ah in qofku uu la noolaado meydka qaraabadiisa muddo bilooyin ah inta aan la aasin ka hor jirkiisa. Waa caado aad u la yaab badan, taasoo ay ku muujinayso in dadka bini'aadamka qaarkii aynan lahayn maskax ay ku xisaabtamaan ayna ku fikiraan. Ugu dambayn, haddii aad soo gaartay gabagabada muuqaalka, like saar si aan u soo badino mahadsanid.